Abdullahi Farmaajo madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya markan uu soconayaa habeenka kan caawa muuqaalkan laag saar wuxuu u socdaa inuu sameeyo xil wareejin cajiib ah xil wareejin aan weli ka dhicin geeska Afrika haye haye madaxweyne Farmaajo haye haye waa kan uu socdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo barxadan ayuu doonayaa maanta inuu xilka ku wareejiyo cajiib ayaa ka dhici doonta dabaaldeg mucjiso leh haye markan waa kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynihii qarniga madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed mac salaameen ayuu sameynayaa madaxweyne Farmaajo haye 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 madaxweyne haye waa kan haye haye waa maalin taariikhi ah waa maalin aan la iloobi doonin waa maalin mucjiso leh waa maalin dadka Soomaali ay si weyn u sugayaan labada madaxweyne ayaa markan isla soconaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud waa kan waad arkaysaa madaxweynihii la doortay 15 bisha May haye Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynihii 9aad ee Soomaaliya haye markan way socdaan Farmaajo iyo Xasan haye haye way sheekaysanayaan aad ayay isku faraxsan yihiin waa wax weli aan ka dhicin geeska Afrika haye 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 waa kan haye madaxweynayaasha Farmaajo iyo Xasan Sheekh haye haye xildhibaano mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku sugan saraakiisha qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale halkan ku sugan markan waa kan maslaxa ayuu korayaa haye haye saraakiil ayaa la taagan madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo maanta waxa uu mac salaameynaya dalka Soomaaliya maanta waxa uu mac salaameynaya dadka Soomaaliyeed haye markan sharaxaad ayaa la siinayaa madaxweynaha iminka la doonayo in xilka lagu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud haye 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 markan haye waa kan way wada sheekaysanayaan caadi maahan Maxamed Abdullahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud idinka maasaano galooyo habeenka kan caawa dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa maalin taariikhda meel dahab ah ka galaysa iminka way soconayaan haye waa kan Xasan Sheekh iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa wada soconaya iminka waa kan haye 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 askartii calankii ayaa la sidaa haye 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 waa kan hadda ayaa la wareeji doonaa xil wareejin cajiib ah haye haye dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay markhaati ka yihiin Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilka inuu si nabdoon uu ku wareejiyey isagoona ku wareejinaya madaxweynihii la doortay 15 bisha May ee Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Abdullahi Farmaajo calanka ayaa loo dhiibayaa markan xilka ayuu wareejinayaa haye Xasan haye Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo waa uu wareejiyey xilkii Farmaajo waa uu wareejiyey xilkii u duceeya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha la doortay in Ilaahay ula garab galo xilkiisa markan waa ka saraakiishii ayuu calanka ku wareejinayaa haye waa ka saraakiisha ayaa qaadi doona calanka maadaama mas-uuliyad weyn dalka dadka iyo diinta ay ka saaran tahay komandoska haye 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 gardis ayay bilaabeen fila Soomaaliya waa ay shidan tahay maanta haye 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 way la gaardinayaan calanka haye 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 waa kan way socdaan way socdaan way socdaan way galbiyeen calanka way la tageen haye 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 caadi ma ahan daawada like saar haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed waa kan Maxamed Abdullahi Farmaajo oo mac salaameynaya fila Soomaaliya markan waa uu soconayaa madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya madaxweynihii quluubta shacabka Soomaaliyeed dareen badan ku abuuray ayaa maanta ay mac salaameynaysaa fila Soomaaliya isagoo wax qaban muuqda la yimid kadib markii laga adkaaday 15 bisha May wuxuuna xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii 8aad ah haddana noqonayo madaxweynihii 10aad haye waa ay baxeen nabadgelyo khudbad xiisad badan ayaa soo galaysa la socod wanaagsan waa cato sharo Amin Samaka daktarka caruurta waxaa ku wargelinaya in uu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hospital oo ku taala dalcadda Taleex kasoo horjeedka idaacadda Danan xarunta Beko wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 06796929 fiira gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqaynayaa weli daktarka alxamdulillaah ilaaha maxaad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo
madaxweynaha cusub oo la doortay mudane xasan sheekh maxamuud mudane madaxweyne ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu ilaahay kuu fududeeyo xilku waa meerto shan sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay xog badan aad siisay faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aada muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda dacwada muranka badda annaga iyo kenya nagala dhexeeyey maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aada u fara badan iyo faylal aada u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xooga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aada u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan shan kun oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso madan madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qeybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka uga xoreeyaan argagixisada al-shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida aad igu wareejisay shan sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guulaysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda soomaaliyeed u dhexaysa hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba innaba ha yaraatay sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka oo ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aada iyo aad u dhib badan annagoo haysana sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan si ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan arrinta somalilan waxay ahayd qadiyadda somalilan waxay ahayd iyo arrinta somalilan wax soo jiitamayay oo madaxweynihii ka horreeyey aad ka dhaxashay adigana aan kaa dhexlay iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qaybgelayno security council-ka aan uga qaybgelayno oo aan xareennay codsigaas 2018-ka doorashona aan u gelayno 2024-ta si aan maxaan ku rahdaan u fadhiisano kursigaas 2025-ta taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tegay ummadda soomaaliyeed macdama aan laga joogo 2011 ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin ka mid ah hal mar keliya waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunuqabateynta hubkan saaran ama armas embargaha iyada nafteeda kugu jirtaa arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn number aysan lahayn hadee waxa weeye security wax u dhibaysaa dhinac walbay dhibaato u tahay marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynaa inaad dhammaystirto arrinta kaloo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylasha aan ku siiyey waxaa ka mid ah deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday
oo aad heshiiskaas 2016kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF ka annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha Allah haddii hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tagayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintan xorriyadda qaadanay arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb amallegaysa aan idhaahdo waxaan rajaynayaa insha allah in maxaan ku raaxay ilaahay kuu fududeeyo shacabka soomaaliyeed ama dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shantii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay nooga shaqeeyeen waxaana rabaa inaan la dardaarmo aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud la shaqaysaan doorashadii way dhammaatay hadda waxaa la galayaa waqti shaqo shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aada u qoto dheer aada u faraweyn saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan shacabka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo gacan kuu siiyo heer walbaba insha allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu ilaahay kuu fududeeyo dictor samir maxamed oo ah dictorka xarunta fayo clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wejiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wejiga waxaa sababa kareemka oo si khaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga finanka wejiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooska dabka fayo clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daawaynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihiin